dowladda Itoobiya ayaa digniin kama dambaysa u dirtay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, waxaana ay sheegtay dhaqdhaqaaqyada halista ku ah ee Masar ay ka wado magaalada Muqdisho inaanay sii eegan karin. Haddaba hanjabaadda dowladda Itoobiya tallaabo noocee ah ayaa ku xigi karta? Halkee ayuu ku dambeeyey heshiiskii Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Soomaaliland ayaa cagaha u gelisay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud inay laba dowladood ku dul dagaalamaan. Ifafaalaha haatan muuqdana Soomaaliya ayaa dhexda u gashay colaad u dhexaysa Itoobiya iyo Masar. War qoraala oo ka soo baxay habeennimadii xalay ha Addis Ababa ayaa waxa ay ku sheegtay inaanay dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho faraha ka laabanayn ayna halis ku yihiin nabadgelyada iyo qarannimada waddanka Itoobiya. Abiy Axmed oo wada tallaabooyin aamusan oo diblomaasiyadeed ayaa ku guuleystay toddobaadkan aynu ku guda jirno in ciidamadiisu ay ka sii mid ahaadaan kuwa nabad ilaalinta ee Soomaaliya ku sugan, iyadoo oo arrintaasi ay si weyn uga soo horjeeday ugana diriraysay xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud. Balse markii finna Soomaaliya uu Mareykanku la soo hadlay ayaa lagu kala aamusay arrintaasi, Itoobiyana ay ku guuleysatay inay ka sii mid ahaato ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan waddanka Soomaaliya. Masar oo ay heshiis milateri dhowaan la saxeexatay xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud ayaa dhaqdhaqaaqyo milateri ka waday maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho, iyadoo oo keentay diyaarado oo ay saanad milateri ku raran tahay, taasi oo dowladda Itoobiya ay si weyn uga calootay. Addis Ababa oo xaasil u aragta Soomaaliland iyo xoolo miiska u saaran ayaa haatan indhaheeda waxa ay u jahaysay waddanka Soomaaliya. Heshiiskii is-afgarad ee sannadkan sii dhammaanaya bilowgiisii ay wada galeen madaxweynaha Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed ayaa meel u jaan iyo cidhib dhigay aan lahaynin, iyadoo ay u muuqanayso Soomaaliland inay noqotay gacanqabsi Soomaaliya lagu karbaashayo. Hase yeeshee heshiiskan is-afgarad ee muddadiisii dhaafay waqtiga badan aanu Addis Ababa ka ahayn xaqiiqe, inkasta oo ay baahi weyn u qabto biyaha badda cas oo lagama maarmaana ay u arkayso, waxaa jira dana kale oo kaga xadfan Soomaaliya kuwaasi oo ay ilaashanayso inay ka tanaasushona aanay rabin. Abiy Axmed ayaa doonaya inuu laba shimbirood dhagax ku wada dilo, iskuna hayo Soomaaliya iyo Soomaaliland, waxaana ay dantiisu ku jirtaa labadan dhinac inaanay heshiis ahaanin wadahadallo u furmin oo aanay masiirkooda iyo mustaqbalkooda ka arrinsan Soomaalidu. duruufaha ku xeeran Soomaaliland ayaa waxaa ugu horreeya doorashada oo haatan fooda inagu soo haysa, taasi oo haddii ay isbeddel horseedoona heshiiskaasi uu faryaro bidix ka baxayo, maadaama oo xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisu ay heshiiska soo galeen. Xeeldheerayaasha ayaa ka daydinaya rajada lagu qabo in heshiiskan is-afgarad ee Addis Ababa iyo Hargeysa loo bedeli karo heshiis rasmiya. Cagajiidka ayaa ka yimid dhinaca dowladda Itoobiya oo eeganaysa danaha siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ay leedahay. Digniinta ay Soomaaliya u dirtay habeennimadii xalay ahaa Addis Ababi ayaa ka dhigan inay ku dhex dagaalamayso gudaha waddanka Soomaaliya haddii ay waddanka Masar uu jooji waayo dhaqdhaqaaqyada milateri ee uu ka wado magaalada Muqdisho. Waddankan burbursanaa 73 sannadood ee ugu dambeysay ayaanay dani ugu jirin inay ku dul dagaalamaan laba dowladood oo isku haya biyaha Niilka. Balse waxa ay diblomaasiyadu ka darsatay xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud markii ay kala hortagtay dowladda Itoobiya oo aanay awood iskaga caabin karin colaad iyo cargaagtan aan meel fog sii gaadhsiisnayn, iyadoo heshiis milateri la saxeexatay dowlado badan oo ay ka mid tahay dowladda Masar oo haatan ay si weyn uga cadhaysan tahay dowladda Itoobiya oo ay xurgu soo jireen u dhexayso, waxaana ay u muuqataa maamulka magaalada Muqdisho inuu ku shalwaday dabin dheer oo sida uu uga baxaa ay adag tahay, waddankaasina uu kulaalayo halis diblomaasiyadeed iyo mid colaadeed oo u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Guuldarrada intan la egna waxaa u horseeday xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud sidii uu uga hortegi lahaa inay dadka reer Soomaaliland noolaadaan oo helaan aqoonsi caalami ah.